kumanaan kun oo ka mid ah shacabka magaalada ayaa saaki markii uu waagu bariyay u dareeray masjidada iyo goobaha kale si ay ugu soo tukadaan salaada ciidul fitriga. Ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee Kambala ku dhaqan ayaa salaadii ciidda ee maanta waxay muslimiinta kale walaalahood kula tukadeen masjidka Qadaafi ee ku yaala caasimadda Kambala. Salaada kadib ayaa waxaa wadooyinka magaalada Kambala isku soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jiray rag, haween iyo caruur intooda badan ku labisnaa dhar aad u qurux badan, waxayna iskugu hambalyeynayeen munaasabadda ciidul fadriga. Haddaba qaar ka mid ah ardayda iyo jaaliyada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa hawada salaan iyo farxad u marsiiyey eheladooda iyo qaraabadooda. Ciid wanaagsan. Magacaygu waa Xabsi Nuux Ibraahim oo joogta Kambala. Waxaan ka tirsanahay jaaliyada Soomaaliyeed ee meesha ku nool. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ku yidhiina Mucammar Al-Qadaafi. Waxay igu casuntay inaan halkan ka hadlo SNTV. Waan uga mahadcelinayaa Soomaalida meel kasta jooga. Waxaan dhahayaa ciid mubaarak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar kabiira, walxamdulillahi kathiira, wa subxaanallahi bukratan wa asiila. Waxaan salaamayaa hooyaday, hooyo iyo aabo. Waan ka xumahay sanadkii labaad oo yacni aan idinla idin. So ilaahay waxay idinka rajaynayaa caafimaad qab, cimri dheer iyo cibaado suuban. Ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Kambala aad ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda fitriga. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad nala soo qayb qaateen. Dhammaan muslimiinta meel joogaana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Kullu caam wa antum biqeer. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Kullu caam wa antum biqeer. Ilaahay ciidan ciiddeeda kale ha nagu gaarsiiyo bashbashii barwaaqo. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga meel walba joogaan, hooyaday macaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum biqeer. Waxaan hambalyo diraa dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay joogaan. Qaasatan waalidkayga, walaalahayga, dhammaan ehelka, qaraabada meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum. Waxaan meeshan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr. Anaga waxaan ka mid ahay ardayda oo ku dhigatay Kambala University. Marka waxaan ku ciideynaa Qadaafi, masaajidka Qadaafi. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, asxaab, family, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Kullu caam wa antum biqeer. Ummadda Soomaaliyeed waan baleynaa maanta waxaa ku ciideynaa Kambala, caasimadda Uganda, mashaashka Qadaafi. Dhammaantiin aadan ii salaamaa. Magaalada Kambala ee caasimadda dalka Uganda ayaa si weyn loogu dareemay damaashaadkii dabaaldega munaasabadda ciidul fadriga, iyadoona jaaliyadda iyo ardayda Soomaaliyeed iyo muslimiinta kaleba wajiyadu la dhahan karay farxadda munaasabadda ciidul fadriga. Yuusuf Maxamed, Macalim Yuusuf Kashmiir, warbaahinta qaranka.